magaalooyinka hareera teedsan xuduudka u dhexeeya somaliland iyo etoobiya ee alaybada iyo wajaale ayaa maanta isu soo bax ballaaran oo ay ku muujinayaan xuduuddooda taageere ee ay u hayaan xisbiga kumiye. Waxa ay ku muujiyeen gudaha magaalooyinka alaybada iyo wajaale, halkaasi oo ay dadweynaha ku dhaqan magaalooyinkaasi iskugu soo baxeen fagaarayaasha khayriyooyinka ku yaala magaalooyinka. Waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbiga kumiye ee magaalooyinkaasi iyo weliba guddida kaambiinka ee heer gobol. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu fiiriyo horumarka iyo waxqabad. Waxaan qabaa qofku hadduu u fiiriyo kulmiye, wuxuu u fiiriyey horumarka, wuxuu u fiiriyey waxqabadka, wuxuu u fiiriyey dirid hadda Soomaaliland. Waxaan u sheegayaa bulshaweynta reer Wajaale, waxaynu isku ognahay inta ay gaadho cod bixinta inay ku hubsadaan dhammaan reer Wajaale oo dhan. Guulaha uu kulmiye soo hooyay waxaad ku garataa saddex maamul oo ku kala dambeeyey degmada Tun Wajaale horumay dhicin inaysan fadhiistaan. Sida aad uga soo maanta u soo baxdeen berit hore markay 13-ka bisha gaadho ballanteennu waa inaynu cod ka siino Muuse Biixi. Waxaynu ku gudnaa inaynu 13-ka Noofambar sidii laynagu yaqaanay ee reer Wajaale lagu yaqaanay inaan xabad cod inaga dhinnaan. Kulmiyaale soomaa codka kulmiyaale. Markaa codkiina waxay waxa noo ballana 13-ka Noofambar. Marka Muuse waa nin wadankan soo halgamay taariikh kule baasaboor ajnabiyaan. Wajaale noqoto xarunta ganacsiga ee geeska Afrika ee looga soo shaqo tago Afrika. War maalinta la footeynayo kaarkaaga waa inaad gacanta midig ku haysataan. Leeyahay wadani wax leeyahay kulmiyo taashka la saari wadani oo tuuga ahow. Waa Cilmi Maxamed Jaamac Fogaan, Aragga Xorta, Star TV, gobolka Gembe.